laabanayna. Waa tahay waxay noo maraysay iyada oo Salmaan u yimiyo Amuno balconigii haysata hotelkiyo maaragtay daawanaysa bilicda iyo quruxda iyo viewga usaa garbaha ugu saaray jaakadiisii intuu iska bixiyey. Waad mahadsan tahay bay ku tiri intay kusoo jeesatay. Markaasuu ku yidhi adaa mudan, it's my pleasure, dhexan yar baa jirta walaal. Adigu cabaar bay sheekaysteenoo isyara waraysteen, wuxuu sheegay inuu dhakhtar yahay, iyadna waxay u sheegtay inay tahay nurse practitioner. Waaba isku soo dhaceenba me too, wax walba me too baa ka dhacday. Dad waxay noqdeen maaragtay waxyaaba badan in commonka oo waxyaaba badan da iskaga mid ah health professionals ah maaragtay labadaba yurub bay degan yihiin. De waxyaaba badan conferenceya badan oo ay waqtiyo kala duwan tageen bay ka sheekaysteen oo midba waqti gooniya tegay laakiin aanay dee ku kulmin. Way isugu dhacday say cabaar u sheekaysanayeen unba la yidhi gudaha lagu soo noqdo barnaamijkii baa dib u bilaabmay. Isagii baa intuu ku yaro dhawaaday Amuno wuxuu ku yidhi meeshan waa yaro boringa, haddaynu meel tagno aynu inagu iskaga sheekaysan karno maxay kula tahay sheekadeena kusii wadano maadaama labadeenu midnaanu meesha ka hadlaynin. Markaasa intay hareeraha eegto yaabtay bay tiri what do you mean private, maxaad private ka wadaa meel keligeena? Markaasuu yidhi maya waxaan ka wadaa dee meel dad kale joogaan laakiinse aynu isku waraysan karno inagu. Markaasay tiri okay, taw bay yidhaahdeeno midba gooni buu baxayo hallwaygii bay laakiin ku kulmeeno area yaro wuxuu soo helay hotelka meel tunnel oo kale oo wada muraayada inta laga dhex baxo qol yaroo kale oo wada muraayada oo aada mooddo badda dhexdeeda inuu saaran yahay. Tunnel baad dhex maraysaa badda dusheeda maraya, qolkuna wuxuu ku yaalaaba badda dusheeda. Wax walba halkaasaad ka arkaysaa baddii oo dhan. Waxaad moodaysaa inaad keligiin ku dhex jirtaan glass koob inaad ku dhex jirtaan oo adduunkii oo dhan aad sidaa u daawanaysaan. Quruxda meesha oo aad yaabaysaa. Markaasay tiri sidaad kusoo heshay meeshan, marka waa restaurant yar oo kale laakiin private baa loo kiraystaa, laba qof oo kale, afar qof oo kale baa kiraysan kara. Markaasuu yidhi meel walbo aan tago, hoteladan degiyo, waxaan jeclahay inaan sii ogaado inay leeyihiin meelo private oo sidaas oo kale maaragtay. Marka conferences calls badan baan galaayo patientskayga dee marka maaragtay arrimahooda laygala hadlaya aniguna aan socdaalka ku jiro, waxaan jeclahay meel gooniyaho qurux badan oo private oo anigoo degan aan kala hadli karo. Meeshii bay fadhiisteen, cashay ka dalbadeen, halkiiba si fiican isugu wareysteen. Wuxuu weydiiyey inay horey soo guursatay, waxay ku tiri haa horaan soo guursaday, nin baanu kala tagnay. Alxamdulilah laba caruuraanu isu leenahay oo haddeertood caruur waaweyn oo teenager ah. Markaasuu yaabuu ku yidhi gabadhaada sidan u egumaba ekid inaad waxba dhashay, midda kale hawkamaana hore ugu guursan. Waxay u sheegtay in maadaama iyadoo yar guursatay ay go'aansatay inaanay dib ugu degdegin guur, waayo way iska yaryihiinba wax la aaminaaba sanadka maantaabay tiri raggii way idinku yaryihiin wax laydin aaminaa. Markaa waxaan isiri caruurtaada si fiican isaga korso, laakiin waqti baan isisiiyey bay tiri. Afar sannadood baan isisiiyey, afartaas sannadood waxaan go'aan ku gaadhay haddii aan ku waayo Soomaali ii qalma inaan ka tashado oo aan optionskayga ballaadhiyo. Afartii sanana sanad lasoo dhaaf. Markaasuu yidhi waw, hataa I'm a lucky guy, nin nasiib badan baan ahay inaan afartii sano gudahood kugula soo kulmay. Markastoo ay isaga su'aal weydiiso oo ay istiraahdo si deep ah maaragtay si dee si ballaadhan usii warayso oo hoos u daadeg iyadoo dib ugu soo noqdaa, markaasuu yidhahdaa I'd rather hear your story, adaan jeclahay inaan sheekadaada maqlo. Waxay tiri intaasaasuu ii daawanayaa, indhuhu sidaa ila raacayaa, farahaygu sidaa uu daawanayaa. Sidaa anaaba iska yaaba bay tiri, waxaan dareemay khajilaad baan ku washayo marba indhahan hoos uga rogaan ku idhahda dee sidaa hay daawanaya iga daayo. Waxay tiri waxaan dareemay isla markiiba dee in jacayl igu abuurmay. Wuxuu weydiiyey inaan heesaha soomaaliga a dhegaysto, markaasaan ku yidhi bay tiri haa. Markaasuu weydiiyey heestan heesaha soomaaliyeed ugu jecelahayo, markaasaan ku yidhi waxaan ugu jecelahay I like qaraami songska, qaraamigaan jeclahay. Markaa waxaan u sheegay heestii qaraamiga ahayde fanaaniin badan oo kala duwan na qaado haybowambaa
waxay tiri isla markaasuu ma cod fiicnay, laakiin isna isla beijkiibuu igu celiy uu leeyahay hiboy amba waan ku haybinaye ku hayb sheemayay han weyn tahay hiboy amba waan ku haybinaye ku hayb sheemay oy hawintay. Anyway, waxay tiri dhinac walba iskagamid baan noqonay, way suukaaya dhacday labadeediba sidii waxaan noqonay dad waalan oon caadi ahayn oo aan si rashinala maaragtay macquulaba u fikiraynin. Ilaa iyo waxaan fadhinay meeshii labadii habeennimo oo aanu iswareysanaynay oo wada kaftamaynay oo wada qoslaynay oo finally waxay tiri markii dambe markaasaan ku yiri warheedho waa inaynu meesha ka carnayaan waa intaasoo cidun meesha timaadaaye. Habeenkii miyaan seexanaya bay tiri, habeenkii oo dhan udgoonkiisii iyo quruxdiisii iyo qosolkiisii iyo siduu ii daawanayay. Waxay tiri gebigaygiiba waxaan noqday sidii shimbir waalan. Ilaa salaadii subax waan iska soo jeeday bay tiri, salaadii subax waan u kacay, waan tukaday, ilaahay baan iska baryay, sujuuddii baan iskaga ducaystay. Waxay tiri by 7 o'clock albaabkii baa laygu soo garaacay, flowers baa laysoo deliver gareeyay, kaaday ku qoran tahay baa la socda bay tiri, miyaan xalayto jiifsaday, jirjirkaba miyaan dhigay, riyaan kugula jooge. Heesti axmed mooge ilow ku naxariiso, miyaan xalayto jiifsaday, jirjirkaba miyaan dhigay, riyaan kugula jooge. Aroon tagnaa codka heesta keenay, but anyway, dee amba waxay tiri runtii haddaan iska sheegayo, dee amba waa kula joogay riyada. Adigu calaa kulli xaal, halkii baa sheekadii ay ka bilaabantay inaan kaa yeenantaa. Waxay tiri saddex bishoo kalaanu socdaalkayga ku darsanno magaalada dib sii joognay. Waxay tiri magaaladii oo dhan baanu dhammaynay, marba meel ka dhaca, meel kastoo qurux badan, restoran kastoo qurux badan. Waxay tiri waxay igu darayd habeen aanu casho intaanu tagnay, saanu isu daawanayna bay tiriyo marna u qoslaynay, gabadh baa nootin bay tiri way taradahayd. Markaasay tiri allah waxaan u malaynay honeymoonkiina inaad ku jirtaan. Markaasaan ku yidhi bay tiri waayo. Markaasay tiri dee caawa dhan baan idin daawanayo, waxaan dhihi labadaa qof bal siday isu daawanayaan iyo siday isugu mashquulsan yihiin, malaa waa laba qof oo haddeer honeymoonki ku jiro, haddeer unaqan kale. Markaasuu intuu soo booday yidhi maya waxaanu isnaqaanaysa afar cisho keliyaanu isnaqaana, way yaabta bay tiri. Ay tiri oh my god, dee markaa love at first sight kala sheegaa waa sidan oo kale, because waxay tiri mabaanu dareemay inaanu haddeer isbarnay, inaanu weligayo isnaqaanay, ayaanu labadayduba dareemaynay, kolley anigu dareemayay bay tiri, dee isaguna siduu igu lahaa sidaasoo kale. Waxay tiri adigu isku maalin baanu baxnay oo midba magaaladiisii aaday. Magaaladaydii markaan tegay dee taleefonku kala istaagi maayo, text ku kala istaagi maayo. Waxay tiri saacad kasta waxa ii soo dhaca wax qurux badan, kelmado qurux badan, gabayo qurux badan, hees qurux badan, hadday ingiriisi yihiin iyo hadday soomaali yihiinba. Waxay tiri gebigaygiiba waxaan noqday sidii shimbir baalale oo duuleysa oo kale. Waxay tiri ciyaalkaygii way yaabeen. Waxay tiri guriga waxay arkaan un anoo taleefankii ku gabgabaya sidii ciyaalkii yaraa, taleefankii aan kala dagaalamayay iyagan ku lahaa wardhiga oo horta wax akhrista oo aan ka qaadi jiro ka xiran jiray, iyagiina ku ilaaway bay tiri, anigiibaaba sidii ilma yar sidaa waxay isu horhayo. Oo markuu xiisoo diraba dhaqdhaqdhaq keligay iskaleho. Waxay tiri markaasay caruurtii yaabaan, hooyo yaad la hadlaysaa? Markaasaa nada waxbaa ha ka welwelino, iska daayo, waa shaqadii, shaqadii maaha hooyo, cid baad la hadlaysaa? Markaasaa nada bay tiri don't worry about it, mind your own business. Waxay tiri credit card-adaydii bay la wada carareen oo iga wada dhammaysteen, waxyaabahay weligood doonayeen oo dhan ayay iga wada dhammaysteen, waqtiga advantage bay iga qaateen. Hooyo waxaasaan rabaa. Markaasaa nada bay tiri orod, enough. Markaasay nada haya credit card-ka ma qaataa? Enough, qaado. Gooray la carareen bay tiri, oo credit card-adaydii midba mid intuu qaatay bay waxay doonaan ku dalbadeen, advantage bay iga qaateen. Way yaabeen. Waxay tiri dacaayadda laygu hayo waxbaa kaasiya, meeshaa tagtay maxaad ku soo aragtay? Gabadhaydu waxay tiri inta ATM bay igu tiri hooyo ma what's going on, ma nin baad baratay? Markaasaan ku yidhi bay tiri indhaha qalbiga
كيك ما فوقه ويندها قلبي كيك ما فوقه وحالي أرقبه هذا